maxaankuu dhahnaa dareemadaas oo dhamu way jiraan, laakiin su-aasha ay isweydiinteli waxa weeye ko waxa maanta ayna dul saaran arrintii imbagaatin, laba waxayna dul saaran maxaankuu dhahdaay gobollada bari sidaynu hawsheedu u dhammaystiri karno, saddex waxayna dul saaran oo lasoo saaray imika madaxweynuhu xisbigii waxa naloo soo sheegay inuu madaxweynuhu saxaaxay maxaankuu dhahdaay wareegtadii doorashada. maalintii la saxaaxay markii wiigii la saxaaxay doorashadii wareegtadii doorashada gebagebo uu marayo shirkii imbakaatiyo saarayo laynooga baahnaa gobollada bariga inaynu maamuladeenni ku dhammaystirno, xukuumaddeennu maxaankuu dhahdaaye xuduuddii gaadho, gidigan aynu maxaankuu dhahdaaye arrintaa wada xoojino aynu daba galno, ayaa waxaa soo baxay kow, intaasoo qodob oo sharci distoorkaa waa la laalay. lama qaban karo maxaankuu dhahdaaye shirar noocaas, samad garan, madaxweynihiina wuu ku raacay burco oo shirkii laga qabanayay in lasoo diray madaxdii nabadgelyada laga soo diray Hargeysa oo ciidan maxaankuu dhahdaaye magaaladii lagu sii daayay, halkii laga rabay maanta in doorashadii mikrofoonadii la saaro oo laga wada hadlo, in ay doodahna ay jiraan, inay dimuqraadiyadda ay tagaan, waxa aynu gadaynay ee aynu aqoonsiga ku doonaynay ee aynu Nairobi iskaga reebaynay ee aynu bulshada weynta caalamka u sheegaynaynana waxa ahayd dimuqraadiyad ayaa Somaliland ka hirgashayo. dimuqraadiyadduna waa maxay? xoriyada qowlku waa fasax, kulanka dadweynuhu waa fasax, maxaankuu dhahdaaye cid waliba codkeeda xaq bay u leedahay. Universal Declaration of Human Rights waxaan adduunyadu ay ku midaysan tahay ee ah ilaalinta iyo maxaankuu dhahdaaye xuquuqda bini'aadminimadu waa fasax. maanta ka soo guurista laga soo guuray ee wareegtadaasi ay sheegtay waxa ay dhammaystiraysaa inaynu intaasoo dhan dabada kaga baxsana. marka halka laftu ku jirtaana waa halkaa, balse annagu waxa aanu leenahay odhan mayno waa laga dambeeyaa, iyo saaxiibada iyo xamar bay ku socdaan, iyo meel baa looga gacan haadiyeeye. dowladaheenna jaarkiina isku inay nooma jiraanoo meelo fara badanoo arrimaha ay ku jiraan bay jiraane, annagu mugdi abuuri mayno sida xisbiga udub uu mugdi u abuuro, bulshada ku abuuri mayno mugdi iyo tuhun, siyaasiga ku abuuri mayno. waxaanu qabnaa maslaxa, waxaana saaran mas-uuliyad qaran. waxa aanu leenahay bal hadda cidda waxna soo saartay arrimahan su-aalaadkan mugdiga ha ka saarto, bal hadda mulshaweyntuna timirta halkay laftu kaga jirta iyadoo habaadito.